maanta inaad barnid salaam ina meesha waxa ka dhacay waa hargeysiin gowri seeni meesha kooyo meesha u dhowey gowri marka aniga wixii ka taqaan meesha ka dhacay waa hargeysiin maxaa dadka hargeysiin wax maanta ugu sheegtaa yaa maanta ma weeli ugu sheegay war yaa faraad cabdiqani yaad ugu dadku waxaas faraad aad ku soo hirayaa xis war taa meesha in uu yiri qofas war hargeysaan war aad ii heesay soo jeesta waar ma aragtaan horta war ma nama arkaan waxaan idinku soo xiraynaa heestahees maxamed moogale yaabaan idinku soo xiraynaa dhammaantiin horta aad baan idin salaamaynaa wixii meesha foorars ka dhacay waarkiisii heestii maxamed mooge dadka ha iska weyneyn aniga qudhubad meesha cod kuma hayo nagaaga dad nagaaga anaa waxaga isku wadanaya dadka hay iska weyneyn inaad keli wax karaa tahay ha iska dhigin walaale dadka hay iska weyneyn inaad keli wax karaa tahay ha iska dhigin walaale wadaadu inay yahay obalaga wareerayo isla weynidaadana waxaa tahay ma sheegte igaaba waqtiga qaar sida weli siraata barkaalayga guri jiray wax sawiiqay talaadii weydeeyey ragaanimodhalalam wax sawiiqay talaadii weydeeyey ragaanimo hadba waaga joogaan la tihin walaalo waji lacaaga bay dumaar wacadkaba ku ishaan sida waabii qulqulayo wadiga xareedale shimbiruhu kawaabtaan wadaadu inay yahay obalaga wareerayo isla weynidaadana waxaa tahay ma sheegte wacdara adduunkana waxaa laga waraystaa ruuxii wax garaadee wax sawiiqay talaadii weydeeyey ragaanimolalalam wax sawiiqay talaadii weydeeyey ragaanimo hadba waaga joogaad la tihin walaalo waji lacaaga bay dumaar wacadkaba ku ii